وبر سودال راجي وبر علاف او كم يدادا كان كالصوماليات ايا شر جرايد او وكو قبطي هو وكد جاي هاي مجالا نيروبي وها وكاغاد لاي حالا دالكا يا حيلغان سيدا وغوها بون اي لوغا سماتا بحين كرو وبركا يا وغورين وها وغدي جاي مامولا دا هيرشاب اللي كون فرقل بيت يو galmudug in ay qaataan sida uu hadalka u dhigay waxa ay diideen maamulada Puntland iyo Jubaland saddexda maamul Abdullah Farmaajo min Marooko ku soo dhisa waxaan isla heshay oo nagu dul qaadeynay nin tuq hadii Ilaahay ama hadalaha uu gabar la siiyo cunug yar uu dhalaahe nimankan hadaw ninkaanu dhiso iyaga toosan wax toosan wani ay noqon doona maadaama ay dadkii yihiin ugu sabreen hadii marka maanta ay wixii adoo duq soo dhiso soo marmarojiyo iyaguna ay rabaan in la kor saaraan u socmaaya waa inay iska joojiyaan waa inay iska dhaafaan waa inay ka waantoobaan booyad shidaala oo tarqeer Ilaahay ama haddii daba socdo waa aniga ma ogolaahayno adinka xogno ugu ku kor saare inaa hadana nin kale xogno kor saartiin ma ogolaahayn taas marka labada maamul goboleed oo ku abtirsado oo masuulka ka ah dubku ahay waa inay ka waantoobaan labadooda madaxweyne inay ka waantoobaan wixii aqal gala oo shanti maamul goboleedo maxamed abdullahi farmaajo keensado wixii aqal gala waa la qaban kara waa wada sheega kariya waa waan sheega kariya waa wabaal sheega kariya waa ogolna laakin kaliigina xambaara kaliigina ma kor saari kartiin wax cidiisi diidan ugu lama kor saari kartiin maniina ka yeelin allah inaka cafi shidaalka booydaha saaran hees ku gubinaadu oo aadun kool lugay ha ka imaana waan rabaa qodob kale koofur galbeed waa diriskaay waa dad Ilaahay ma hadalay qaxoorna dhibaayo waa dad dhibaatoorna dhibayso waa dad hadii bay dhaba ku soo kala tagan xamar ku soo aruuraya waxaan rabnaa lafta garan shalawaad ugta meesha sida lagu geeyay xabad iyo xoog iyo commandos iyo walaxan la isku kaashama jiraan maanta dadkaaga ha gaarsiin inay hadamo iyey lisan iyey hariyan isu dileen ha gaarsiin dadkaaga ka yeeli maayn habarta ay ka tahay inay ka yeeliin waxa hadda aad wada ina laga yeeliin iska jooj adigana taasan kulle hadii saddexda maamul goboleed ay isku daayeen inay wax dhisaan saddexdina oo kool lugay hay'ad madaxtooyada Soomaaliya in farmaajo ku tagtiina kidibna diyaar la raaciis madaxweyne farmaajo ayuu ugu baaqay wabarka in carqaladeen uu sheegay in uu ku hayo gobolka gado uu joojiyo si dalka dhibaato uusan u gelin xukun bargu aan qof qaadi karto male adduunka daroogo bargu aan maqli jirno mugan yarayne xukun bargu ahayn maxamed uu xukunkan bargu ah oo laga dhargeyn dhaydina adu yaasha ku fiican hadaan laydu yeelin wallahi sida Laurent Gbagbo iyo madaxweynaha Ilaahay jaar la taysal iyey madaxweyne ay farikooso Laurent Gbagbo haya adoo ka teenay salaam aad tuu qabaxe oo sharaf darag u dambayays inaad wadadka raacdo inaad dastuurkaas waxaas lagu heshiyo dulfaacad iyo qodada ka damooto ad yeesha ku roon hadaana yeelin wixii Soomaali ku heshiisay atila walaxan inaan raba aqliga aad ku meel mari lahayd iyo xoog aad ku meel mari lahayd laga raba nimanka Ilaahay ma hadda leh Garbahari iyo Jubaland wax ka jirana adiga inaad Soomaali xukunta dad rabto waa adiga qabiilkaaga in la xukumeena ogolaato aniga xamidooba qabiilkayga xukuma ma aniguna madaxweyne Soomaaliyeed aan naqaa meelay adduunka ka jirta ma jirto ninkii yeelayna waa nin dheegan oo aqligiisa uu haafiya inaad adigu qabiilkaaga tira aniga qabiilkayga leelama fartay karo ana qabiil islaameedan fartayha wallahi waa ceebanka ahirin oo billaahi wa taala ceebay kugu ta arintaas waa inaad ka leexato wabar socdaal raagi wabar cilaaf ayaa ugu baaqay dadka ka soo jeeda Soomaaliland in iyagu oo dhan dhibaato aysan wadin balse dadka dhibaatada wada oo kaliya dhawaan uu ka hadlay isla markaana dadka nabadda ugu nool Muqdisho wax dhibaato ah aysan gaari doonin waa run wixii way naga tagaan laakiin wixii fiican walaalay nala yino waa nala jiri kara laakiin ninka shalay ordaayo amba dadkan dilay amba wixii soo saaray amba wareegta quraay amba dhibaato sameeyna sida wasiirka warfaafinta iyo ra'iisul wasaaraha ku xigaanka iyo dadka meel la dhiga la lacayahay oo aanu ku maqan Ilaahay ama haddii dadka iyo waa mudaharaadey guriyoor la soo qabto iyo waaran la soo jaray jowle ma naqabta anku dadkaas walaalay nala yihiin ha ka waantoobaan waxaas ee dadka Soomaaliyeed dhexda ka galaan marti marti la safaysa adduunka lama arag ma adii dad joogto waxaan rabaa in aniga guriga la safato laakiin aan marti la safato meesha ku dambaysa waa dareemi kartaa war marti marti la safataa naqan heer uguu maslaxa Abuu Kar Haaji
Universal TV Nairobi.